dhismaal construction dulkeena horumar iyo dhalaal iyo muuqbiliyo u baahan dhaqaajinto waxaad kulba dhaadeysa hadaba aad duwanaysa naqshado cusub oo dhashiyo farsamo la dhabaynaya shirkadan lagu dhaatay iyo dhismaalku keentay hamoogaanina dhamaan daraarba waxba kordhee dhismaal kala socoto dheer haddaad guryo dhiibsan iyo bangalo dhumuc weyn leh iyo bakhaaro la dheefsadiyo iskuulo wax lagu dhigto aqoon laga dhuuxa iyo dabaqyo dhaadheer rabtaan inaad ka dhistaan carrada dhismaal baa lagu hirtee dhaqsoonula soo xidhiidh shirkadda dhismayaasha casriga ee dhismaal construction shirkadda dhismaal waxay ku diyaarisay nooc kasta oo dhismaha oo niyadada ku jira waxaana ka howlgalaya shaqaale u tababara shaqada ay qabanayaan xirfad nowle dhismaal construction waxay ku taallaa magaalada burco qaybta hoose ee fooqa dheer ee halacmool ee kasoo horjeedka shirkadda daabacaad ee tayo jet ballanteenu waa abaalmarin dhismaal construction company wixii faahfaahinaya intaa dheerna kala soo xidhiidh telefoonada hortaada ka muuqda dhismaal construction shirkadda dhismayaasha casriga